wararka ka imanaya dalkaasi Ingiriiskana waxay sheegayaan in Jose Mourinho uu lumiyay gibi ahaanba kalsoonida laacibiinta kooxda kubadda cagta gaar ahaan xiddigaha safka koowaad. United ayaa laba gool darro oo xanuun badan la kulantay bilowgii horyaalka, gaar ahaan kulamadii la ciyaartay Tottenham iyo waliba kulankii Brighton, taasoo ka dhigtay bilowgii ugu xumaa taariikhda horyaalka Premier League tan iyo 1990-kii. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa waxa ay u kala qaybsameen in ninkan uu joogay iyo waliba inuu baxo, laakiin waxay si weyn uga soo horjeesteen gumiye ku-xigeenka naadiga kubadda cagta United ninka caanka Edward, gaar ahaan qaabkii u maareeya suuqa kala iibsiga. Naadigu waxay ku fashilantay in Mourinho uu keento xiddigo xoogan oo difaaca ahaa, naadigu u soo xaragelisay Fred, Dalot iyo waliba goolhaye Garand, taasoo Mourinho uu arkay mid aan ku filnayn. Haddaba wararka ayaa tilmaamaya mooshinka laga soo horjeeday Jose ee ka soconaya qolka labiska United ee hogaaminayaan afarta laacib ee kale ah Paul Pogba, Antonio Martial, Eric Pai iyo Marcus Rashford. Ilaa iyo haatan lama rumaysna in xilligan Jose Mourinho xilka laga qaadi doono, walow maamulka ay si weyn uga niyajabsan yihiin xaaladda kooxda, isla markaana ay rajaynayaan inay ka bixi doonto kadib guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Burnley kulamada toddobaadka afraad ee horyaalka Premier League.